بيشا حبر جعلو مبادبادة دا سومالي لان ايي قوامسي مسي بربركا سومالي لان ما اها شركة عيلف وين مدلو داي هاي وان دين عكرر ناين وكومه قاميها اي قوامدة تاني ودانين ايان لان يردو سي مكو راعي دون تامل حلقة ميتكا محو اها دردارن كي سلدان كقود اي بيلاها حبر جعلو سلدان عبدالله سلدان علي إذا دور السيد وكوة السيد باعدوا صوبها لأن تتقاعد بايدي وهيستا كالبطة تتكا نتا ما تضح لي تراوح لي محاي نكو غان كرنا عود كسيرتا أهل لغا فافيي قدومي فيصل علي ورابي ودوكتا إناني إفرق إنانو أول أوكالين إنو مانتا وحبدا حوينا نقضو والجيري كحيان لما كان سومالها البربرتو أيوم بعد كشقي سي وانا كمان شقين مثلا مرور سيايا كان عي عيل فوين مزيت على ولاك اسم كجود بيلها هبر شعره سلطان عبد الله سلطان علي محوك للسعودية شركة كان هنا يو كادرين تي كل مية هالكي أي حال كود كضم بين أيام قامضة تاني سما نقول أيام كوا سعداء وصيد عين مدح نقامات كوا شيئين وفله سامين انتي ليق ايي سكول هايين غودي ده بيله غرهجيس او يغونو كوسغنا عيل فوي وربحينتي نن هايين كو فرقينينا سؤالahan iyo jawaabahooda wa beel balaaran oo badbaadada Soomaaliland ka soo talisay marar dhowr ah habar jeelo waqti kooban ayuu qaatay go'aan masiiriya si weyn saameyn ugu yeelanaya siyaasada Soomaaliland saacad yar oo uu socdayse araga madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta magaalada Ciil Fuun ku kulmay ayaa kadib laga soo saaray go'aan saameyntiisa leh boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow oo lagu tirinayay inuu xaglinayo dhinaca xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye iyo madax dhaqameed kale oo beelaha habar jeelo ay leeyihiin sidoo oo kale waxa joogay xubnaha ka tirsan gudida beelweynta habar jeelo magaalada Ciil Fuun ee galbeedka gobolka Sanaa waxa ku sugnaa goobtaasi lagaga dhawaaqay go'aanka gudida beelaha garxijis iyo siyaasiyiin tira badan oo jaan goynayay go'aamada ka soo baxaya shirkan ee masiiriga shirkaasi waxa aan ka muuqan suldaanka guud ee beelaha habar jeelo markii la soo saarayay warmurtiyeedkana og lama siinin iyo markii lagu dhawaaqay oo lama ogaan karo ilaa iyo haatan suldaanka guud ee beelaha habar jeelo oo looga dambeeyo go'aamada waaweyn inuu wax badan kala socdo dhawaaqa ka soo baxay magaalada Ciil Fuun hadaba ayay ahaayeen jangooyayaasha shirka waqtiga kooban qaatay laguna go'aamiyay masiirka Soomaaliland si degdeg ah iyo musharax la taageerayo jangooyayaasha hindisahan degdeg ah dhaliyay ee aan hore loo sii shaacin ayaa ila wareediyo warbaahinta xuquuqaalay helaysa waxa ay sheegayaan inay ahaayeen xubno siyaasiyiin ah oo si weyn uga soo horjeeday xukuumadda talada haysa ee uu Muuse Biixi hoggaamiyo iyo xisbigeed waxaana horkacayay in ka badan 100 siyaasi oo dhawaan ku dhawaaqay inay xisbiga kulmiye iskaga baxeen kadib markii ay ku qancin waayeen siyaasada uu ku hoggaaminayo madaxweyne Biixi halka ay kaadiriinta xisbiga kulmiyeena sheegeen in aanay ka tirsanayn dadkaasi ee ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga waxa sidoo oo kale jiray xubno kale oo ula tumayaal ah oo uu ka mid yahay siyaasi duur iyo gudida beelaha garxijis oo dabada ka riixayay inay go'aamada tan haatan soo baxay ay soo baxaan waqti badan se kumay qaadan xubnihii juhdiga iyo dadaalka geliyay go'aamada tan badiba dadka reer Soomaaliland lama filaanka ku noqday maadaama aanay haynin haas haas iyo warar ka sii horeeya oo hore boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Sultan Maxamuud Guuleed ayaa dhinaca madax dhaqameedkana jaangooyay go'aankan soo baxay haatan waxaana lagu soo gardahay shir nabadeed inuu yahay oo lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowr jeer faraha isku saaray magaalada Ciil Fuun ee galbeedka gobolka Sanaa hase yeeshee ujeedada iyo xaqiiqda rasmiga ah taamay ahayn ee shirkan ayaa ahaa mid siyaasadeed oo ay beelaha garxijis iyo beelaha habar jeelo madax dhaqameedkoodi halkaas ku sugnaa kaga arinsanayeen mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland warmurtiyeedka ka soo baxay ayaana waxa uu u dhignaa marka la dhaafo ararta labada qodob ee ugu saameynta badan ayaa ka koobad waxa uu yahay markii aanu wada tashi sameeynay dhammaan bucuqaasha iyo waxgaradka beelaha habar jeelo markii aanu aragnay inay Soomaaliland maanta u baahan tahay isbeddel waxa aanu go'aaminay inaanu dhisno oo codka siino musharax madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo qodobka labaad oo ah beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay inay soo saarto oo hanti ahaan u yeelato urur siyaasadeedka ka ah
go'aamada tani ayaa waxa ay gabalka u rideeyeen hoggaamiyeyaashii kale ee hanka lahaa ee beeshan ku abtirsanayay ama si qudareynayay inay cod ka helaan oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed oo markii uu warkaasi dhilada leh maqlay ila wareediyadu sheegayaan inuu safar degdeg ah ugu baxay magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag oo ahayd halkii uu ka soo baxay go'aankani go'aamada tani ayaa ah kuwa xisbiga wadani u heelinaya madaxweynaha mustaqbalka ee somaliland soddon casho kadibna ka dhigaya haddii ay isku raacdo beeshu cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani hase yeeshee warmurtiyeedka ka soo baxay madax dhaqameedkan ayaanu meel laba kaga xusnayn isimka guud ee dhaqan ee beelaha habar jeelo suldaan cabdulaahi suldaan cali oo si weyn loo ixtiraamo iyadoo ilo wareedyada warbaahinta xogogaal ay helaysaa ay iskhilaafayaan halka ay wararka qaarkood sheegayaan in uu wakiil u joogay oo uu la socday suldaanka guud ee beelaha habar jeelo shirkan ka socda magaalada ciilif weyn halka ay warar kalena sheegayaan inaanu waxba ka ogeyn suldaanku shirkan afhayeenka guddida beelaha habar jeelo ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay go'aamada tani waxaana la filayay inay maalinnimada berita soo baxaan balse iyadoo sidaasi laysku ogyahay ayaa si lama filaan ah loo soo saaray warmurtiyeedka xeeldheerayaasha arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda faraqeeya ayaa sheegay xogaha aan la ogeyn ee qarsooni inay ka badan yihiin inta haatan ay dadku ogyihiin waxa ay ahayd beesha keliya ee midaysan ee meel wada marta habar jeelo hase yeeshee haatan hananka badan iyo hoggaamiyeyaasha dhowrka ah ay yeelatay ayaa horseedi kara inay beesha tani hawdka kala gasho oo ay iska hor yimaadaan codadkooduna ay isweydaartaan iyadoo oo ay xeeldheerayaasha qaarkood saadaalinayaan in codka beelaha habar jeclo mari doono meelo kala duwan oo uu qaybsami doono hase yeeshee dhinac uun guusha u horseedi doono dhinacaasina uu noqonayo xisbiga wadan marka la eego degdega uu warmutiyeedku u soo baxay iyo waqtiga kooban ee uu shirkani socday ayaa waxaa geli karaysa muhmel iyo wax iska weydiin inuu deegaankani isku raacsan yahay go'aankani iyo inay jiraan madax dhaqameed saamayn leh oo uu ugu horreeyo suldaanka guud uu ka soo horjeesan doonaa dhawaqa magaalada ciilif weyn ka soo baxay beeshan ayaa haddii ay go'aankan isku raacsan tahay waxa ay ka talisay badbaadada iyo badqabka somaliland haddii aanay kala tafaraaruq dhinaciyada ka imanayn hase yeeshee haddii uu khilaaf ka dhasho oo ay madax dhaqameedka qaarkood go'aamadani ku raaci waayaan haatan soo baxay waxa uu horseedi karaa burburka somaliland meelaha qaarkood ayaa laga dabaaldegay markii ay go'aamadani soo baxeen oo ay beesha habar jeclo madaxweynaha lixaad ee somaliland u cimaamaday cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro guddida garxijis iyo siyaasiyiintan ka goostay xisbiga kulmiye ayaana saamayn ballaadhan ku lahaa mowquufyadani inay soo baxaan iyo warmurtiyeedkani muranka siyaasadeed iyo ismaandhaafka hoggaamineed ayaa ay dhici kartaa inay iyaga dhexdooda ka dhalato beelaha habar jeclo haddii aanay ahayn go'aamadani kuwa laysku raacsan yahay hase yeeshee waxaa la filayaa war jiraaba inuu cakaara iman doono oo ay saacadaha soo socda soo bixi doonto xaqiiqdu iyo xogaha qarsoon ee haatan aan la ogeyn sababaha shirka loo mintirhorteeyey iyo mowqufku inuu yahay mid laysku raacsan yahay.